الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أبديت رضا إذن كسي حالة ده سوكر دي كورونا فيروس ودن كينا وحا سوكر تاي سيديتن يكو حالة دوت أفري لواتن كي ساعو قدن بيه وحا لب أه كنتن قف وحا ندك أه صدن يكو قف داد كاس وحي كالجوغان قبل كبنادر وحا لغيه لأفرتني أفر جوبلان وحا لغيه لواتني أفر بنتلان وحا لغيه لح سومالي لان وحا لغيه لي شن dadka laga helay daadooda inta u dhaxeysa hadaan kor maro 20 sano iyo ka yar boqolkiiba waxa waa 6 20 ilaa iyo 39 sano waxa waa 62 40 ilaa iyo 59 waxa waa boqolkiiba 20 60 iyo ka weyn boqolkiiba 12 tirada guud ee dadka laga helay wadanka xaaladaha ee coronavirus guud ahaan waxay isugu tageysa 1,107 ما جرتو لما شاء أفر إلا واتن كي ساعة وقدم بي أو الحمد لله ترى ذا قود لما شاء ذا ولي وحاواي تاقن تهاي كنتون إلا الله وحاك بوكسو ذي شان قفوت ترى ذا قود بوكسو تي وحي نقوني سا بقول إلا واتن إلا لح باكو العلين هنا مر والبلغة مدى لا يقف كستنا وواجب سارا إنو كو وعي قليا عذر كان عذر كان وعذر دقن أفافة وحد كأرك كرتين نمبر رده بشي لصودا في برك هذا عذر ك لجاه له ودن كين وحد جدا إنه أدو سيكر ده لبدي بلاد أن لا هي لج مارس اللي حي طبعا كذي كيس كجوري لجاه له أدي يوسف في دايا سيب الجبل هذا هدا جبل كبنات درواد أرك سنة فرتني أفر حال ضوط ومركز سديتني كود لجا صو دقو wuxuu u baahan yahay in la xakameeyo in la iska kaashado sidii cudurkan looga wacyigelin lahaa wacyigelinta waa socota dhaqaatiirta culimada ee xaaladda wasaaradda arrimaha ee wasaaradda caafimaadka wasaaradda informationka kulli bulshada dhan waa isugu tagtay haddana waxaad arkaysaa dhalinyaradii ee la wacyigelinayay in iyagii uu aad ugu baahan yahay taas waxa waaye waxaa jira waxyaalo loo baahan yahay in la xoojiyo dhalinyarada waa inay ku feejignaataa inay yihiin dadka oo hadda aad u khaleeyo ayaga kaliya ma aha waxay ka soo jeedaan qoys iyo guri iyo saaxiibo iyo qaraabo iyo dad oo dhan ay la falgalaayaan ha u gudbinin cudurka qofka aad jeceshahay ka taxadar naftaada ka taxadar qofka kula nool oo aad jeceshahay iyo ka taxadar bulshada oo waajib ka saaran yahay waajib wuxuu naga saaran yahay inaan dhowrno guud ahaan badqabka bulshadeena in dadka waayeelada ah cudurrada raaga qaba il gooni ah lagu haayo laga dhowro yani in qof cudurkii looga shakisan yahay ama xaaladaha uu yani qatarta gelin kara in laga dhowro in faraha la dhaqdo ugu yaraan 20 second iyo ka badan lagu dhaqo saabuun iyo biyo ama wax alaala wixii disinfect garayn kara gacmaha nadaafada guud in lagu dadaalo in qofka naftiisa marka hore mas'uul ka yahay kadibna mas'uul ka yahay bulshada in adiga haddaad isdhowrto aad qofka walaalka ama saaxiibka u gudbin kartid waanooyinka haddii qofka isku arko cudurka inuu raadsan karo nambaradii la wacanayo oo dad dhaqaatiir ah loo tababaray oo feejigan inay siin karaan talooyin caafimaad qofkii marka u baahan in loo gudbiyo isbitaalka loo gudbina marka walaalayaal waa inaan ku dadaalnaa mar walba inaan iskaashanaa hal group ama laba group waxba ma soo kordhinayo haddaysan bulshada diyaar ahayn meelaha ciriiriga la iska dhaafaa in mask la xirtaa afxirka oo loo qaybinayo bulshada dhan oo bulshada dhan ku heelan tahay sidii loo sameyn lahaa yacni qof kastoo soomaali uu heli lahaa dadaalka ilaaha na faray amarka waa gooni ilaahay wato laakiin ilaahay wuxuu na faray uu daba dhigay inaan dadaalno waa inaan ku wada dadaalnaa sidii cudurkan aan ugu hortegin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa tacaala.